walaalayaal halkan waxaan maanta isugu nimi munaasabadan ama hadii masharifkan waxaan isugu nimi shaacinta guddidii cusbayd ee saha barwaaqo oo maanta lagu shaacinayo halkan ayaan isugu nimi haddaan in yar dib ugu yara noqdo guddida iyo siday ku soo bilaabantay hawsheedu anigu waxaan ahay guddidii hore ayaan ka mid ahaa ama guddoomiye ku-xigeenkii ma sii hayay guddidii hore ayaan ahaa waxaa runtii dadaal badan loo sameeyey sidii guddi kale oo guddidaa hore bedesha loo samayn lahaa guddidii hore waxay ahaan jirtay 30 qof kadib markii mustabeedka iyo guddidii ay runtii ay doonayeen arrintanay galaan waxa ay dadaal badan u sameeyeen sidii bal dee wixii hore soo dhacayna wax looga baran lahaa guddidana loo samayn lahaa wixii iminka ka dambeeya tiradu 10 ha noqoto halkaa waxaa lagu ansixiyey oo runtii lagu wada hadlay oo guddidii loogu ansixiyey inay 10 nin noqdaan 10-kiinina waa la keenay 10-kiinina waa kuwa halkaa fadhiya marka ugu horeysa waxaan baarigayaa ama u ducaynayaa guddida cusub ilaahay ha u fududeeyo xilkaa la saaray ha kuna garab galo subxaanahu wa tacaala ta saddexaadan oranaa dadweynaheenna war haddaynaan la shaqayn haddaynaan wax la qaban haddaynaan adeecin haddaynaan garab gelin waxba qaban kari maayo tobanno waana intii laga dhigi jiray dee toban iyo wax la mid ah oo waa munaasib oo ku mahadsan in baan leeyahay guddidana waxaan leeyahay dee hawl baa laydin egmadeeyey hawshaa laydin egmadeey waxay la tahay waana idinku ducaynaynaa idinkuna ku dadaaloo xilkeedu ha idin saarahdo ku fikiro hawlaa qabataan oo baaxad leh ayaa laydin doortae allah ha idin fududeeyo waa idinku ducaynaynaaye idinkuna dadaalkeeda yeesha waxaan leeyahay guddida iyaguna ha dadaalaan ilaahayna xilka ha fududeeyo innaguna ha la shaqayno guddidii sahan barwaaqana aada iyo aada mahadsanayd 10-kan iminka lasoo doorteyna waxaanu leenahay xilku waa adig yahay waxaan jecelahay inay ilaahay horumar inaga gaadhsiiyo guddidana waxay ka shaqaynayaan waa dan guud danta guud oo waxyaabaha ugu qiimaha badan leh waa cibaado nebigaa wuxuu sallallahu wasalam sallallahu alayhi wasalam axabu nnaasi ila allaahi anfacu linnaas ilaahay dadka wuxuu ugu jeceliya dadka dadka intifaaca u leh waa kuwa danta guud ka shaqeeya marka inaad dadka u khidmaysa waa cibaado horta sidaa u fahma ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa niyeysataan haddaad guddan cusub tihiin ilaahay dartiina u shaqaynaysaan markaasaa ilaahay camalkiinana barakaynaya horta sidaa niyeeya xaqiiqatan waxaanu leenahay allah idin kuu garab galo oo allah idin fududeeyo xilli adagna waa nagu jiraa waxaana jeclay waxa ugu horreeya aa qabataan inay ahaadaan debiyo dhaamintaa guddiduna guddi siyaasadeed maaha laakiin waa guddidii horumarinta ee weligeed baynu samaysan jirnay 10-ka nin ee guddida ahee la doortay haddii aan ka hadlo runtii waxa weeyaan annagu magacawga mooyaane cidda maanta noo ah maqal iyo muuqaal iyo waxtar iyo waxqabad waa idinka haddaad wax nala qaban weydaan annaguna waxba qaban mayno haddaad wax nala qabataanna waxaanu noqonaynaa guddi muuqata oo waxtarta xilligan aanu ku beeganaynaa runtii waa xilli abaari ay ka jirto siyaasadna ay jirto abaarta ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo oo uu nagama fududeeyo waqtigan waxaa lagu jiraa xaalad abaareed xaalad biyola-aaneed waxaa jirta ururo badan oo deegaanka ka shaqeeya oo gaaloodi ugu tuunan yahay xaaladani markay timaado waxaa dhacda in isdhexyaac badani uu yimaado qoloba dhan ay wax ula cararto guddida cusub waxaan ka rajaynayaa inay coordinationka yeelato waxaanan qabaa runtii inay arrintani tahay un arrin qorisgudhig wey warba qolo ay qabanayso sidaa uu suldaanku sheegayna marka horeba waxaanu yidhi war guddida inta la yarayn karo ha la yarayo dadka la soo dooranayaana dad waqti haleel leh oo haleeli kara mas-uuliyadda la saaray ha noqdaan runtii shirar fara badan oo kala dambeeyey baanu qaadanay annagoo marna kooban marna fara badan
مركا رنتي سيدنا أنو دور بدني دولت سومال لأنو هالكن أنو كتشو نسرا كيل كوبان قد إذا هالكن لغا سميهي وح أجنداء أو غارة أو أنقل يناي يوحن كما عاشنا من دمجرو sida dhismaha caalamka wax la dhiga ceynkooda wax la dhiga ceynkooda shirkad ku aan baxday shaqaalo loo arbiye howl waqti cayiman ku idleeya awood construction company ajeeb maaha waa ajaayib haddaad hayso cuud ka saar tirada ceylkeeda calaacalka joogtida qoyska ugu aqalada ajeeb ee shaqaalaha dhismo 4 bangalo bangalo 4 plot nus plot masjid baqar iskuul sariibad u dhis bulshada u iibi carruurtaada ku casuum marwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cunta ma awood construction company ku diyaar waxa ceyrad aluminium agab furniture ku intira سيدة الباب داقت قلب كي قريها حفيز عن والبلع قدونا عود كونستراكشن كامبني اللي يعزك مكينة تشاكتي روطي عدد والبقو قاد البطو عود كونستراكشن كامبني وكالي لازم واق وليس قاديد كل البحر حلقا عاوي اسكرهوكو كدل بق عود كونستراكشن كامبني انكو عاوية تلمانتو وحا اوكويا اللي عود كونستراكشن كامبني اقا قارك اني عبدالي محضاركا سكاي موتوريس ايو دويهي وحي فافا انتا سيدير كلاحلي تليفون دا شاشة دا هورتا دا كموغدا لسمها عدون عاصمت وحا قفر ياريست عود كونستراكشن كب انا قو حلبان عبد الرحمن محمد جامع او حوك وحان ليا شركة دا هلقا نستقرية صابتا وا شركة دا قولا انكو قنعي كوي انصو مرودا وحان ليا قبا كان قاتا ساكبا